على جيت النساء مالية دوال وأنا الأقيا وحو قبطي وحو قبضونه ما أنا كغادي كران وحصوب حي وره وسقوا سو شيء يا إن حلك لجا حنوبين نهربو قدوميها قبل كهيران علي جيت عثمان أو مرك لجا صوت حب النمذي سو قدوميها قبل كهيران إمام القبلات كصومالية ذي هرشبيل سو كلا شخص جي مركزي وجوه رئيي قدرتي إنه بلابي قلوا فكرنا كوحدة الشباب كاسيو وشاقي إن إنت مركاسي دبعا ديغان نداي كاقسوغين يهين هرشا بيلا لغا ساري ونديبو غسو نقون دونين حفيز كيسا بلدوين أو حرون تا قبل كهيرا إنتي ودبعا قلوف كاسي سعودي ومركاسي وحساسي سنة علي جاي تعسمان وحاوها شخصي عيد مدكو هلين يي أفاف كهوري دغالك وحاونا سودوك لعيدن كوكو ديرقلين يي إناي سنة دبعا دبر كسوچي isagoo na muddadaasi dabcan guulo la taaban karo sheegtay inuu ka gaaray dagaalkaasi waxauna gaaray heer oo markaasi dabcan lacag u balan qaado shakhsiyaadka uu sheegay inay markaasi gacan ka geystaan soo qabashada amaba in markaasi ay dabcan dilaan xubnaha sarsare ee kooxda Cali Jeyte Cismaan ayaa gulufkaasi oo muddo bilooyin ah socday ka gadaalo waxa uu safar ku yimid magaalada Caasimad oo ah dalka Muqdisho halkaasi oo muddo maalmo ah ku sugnay maalmaha sina uu kulamo la qaadanayay madaxda sare ee dalka sida ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha oo markaasi dabcan uu kulan la qaatay inta badan uu kala hadlay dagaalkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabashada dagaalkaasi ka gadaal waxa uu magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga kaga dhawaaqay dagaalkana uu sheegay inuu la kaashan doono bulshada Soomaaliyeed ama qabaa'ilka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah dalka halkaasi oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab madaxweynaha ayaa waxa uu ku dhaartay in muddo 2 sano gudahooda isaga iyo kooxda inaan ku sii wada sugnaan doonin gudaha dalka Soomaaliya taasi oo dabcan sii xoojisay dagaalkan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laakiin horey uga bilaabay gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo gudoomiye ka yahay Cali Jeyte Cismaan inta badan Cali Jeyte ayaa waxa uu markaasi dabcan bulshada dhexdeeda looga yaqaan shakhsi aanan ka gaban ka shirkaro sheegida xaaladda jirto isagoona inta badan dabcan markiisi ugu soo horeysay ee media ama warbaahinta ka soo muuqdo lagu bartay ka hadalka deeqaha hay'adaha markaasi caalamiga ah iyo kuwa NGO-yadaba ay keenaan Soomaaliya kuwaas oo sheegay in markaasi magac weyn yihiin oo wax buuran aynan u qaban Soomaaliya waxa uu markaasi xilligaasi ka sheekeynayay agab suufi ah oo laga soo raray magaalada Caasimad oo ah dalka Muqdisho kaasi oo laga soo dejiyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaana waxa uu sheegay in hay'adii agabkaasi suufka ah keentay oo aanan meel u buuxinayn bulshada gobolkaasi uu dib ugu celiyay oo uu sheegay in lacagtii lagu soo bixiyay suufafkaasi iyo waliba diyaaradii loo soo kireeyay qarashkii ku baxay si cadaana loo siiyo si waxyaabo markaasi ay u baahan yihiin oo ay kaga baahi badan yihiin suufkaasi ay dabcan ugu soo gataan inta badan waxa markaasi lagu yaqaanaa ka rusheegida xaaladda jirta Cali Jeyte Cismaan iyo muddooyinkii u dambeeyay si gaar ahna dhamaadkii sanadkii hore waxa uu ka badbaaday qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si gaar ahna xirada lama galaayo oo ay ku taalo madaxtooyada yar ee Hirshabeelle sidoo kalena xarun ah masuuliyiinta gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle qaraxaasi oo isaga bartilmaameedku ahaa ayuu ka badbaaday waxa uuna sheegay in markaasi qadarta uu dhimanay marar badan uu fagaarayaal kula hadlay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee sababay ee deegaanka ayaa waxa uu u sheegay in dabcan geeridu aynan kugu imaaneynin kaliya adigoo markaasi dagaal ku jira laakiin mararka qaar adigoo sariirtaada saaran ayay ku imaaneysaa meeshii aad ku dhiman lahayd iyo wixii aad sababsan lahayd intuba banaanka ayay markaasi dabcan yaalaan oo waxaad adiga go'aaminaysaa ma ahan ayuu dabcan sheegay jiray si kastaba ha ahaatee mid ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan ee Soomaaliya oo ka hadlay arintan la shaaciyay in xilka looga qaadi rabo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyadda arintan ay qaadan doonaan madaxda sare ee dalka oo ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku soo xigo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu ugu sifeeyay Cali Jeyte Cismaan inuu yahay shakhsi markaasi dabcan u qalma jagada uu hayo cid kaga mudana aysan jirin haddii ay dhab noqoto arintan xilka qaadistana ay tahay mid markaasi lagu hagardaacinayo bulshada ku nool gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee marka laga soo tago wax garadkaasi ama waa shakhsi ka mid ah
bulshada gobolka Hiiraan si gaar ahna odayaasha gobolkaasi inuu arrintani ka hadlay. Ma jiro ilo kale oo madax bannaan kuwaasi oo xaqiijinaya sheegashada in xilka laga xanyoobi rabo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Jeyte Cismaan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed oo ka mid ah hogaamiyaasha dabcan dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan uu markaasi soo gaaray magaalada caasimadu ah dalka ee Muqdisho. Yuusuf Dabageed warbaahinta kula hadlay garoonka diyuuradaha dalka Aadan Cade International Airport ayaa sheegay in sida dadka qaar ay la tahay aan markaasi kooxda weli laga gaarin guul weyn, maadaama aanan weli markaasi laga saarin dalka isla markaasina ay Hirshabeelle laba urmid u furan tahay. Laba urmid ayaa inoo furan inagoo dagaalka ku jira oo difaacayna dalka inaan dhimanno, iyo inagoo sharaf leh oo Hirshabeelle ku xarogoonayna inaan noolaano. Wax kan aan markaasi ka hayn labadaasi nooma furna, ayuu yiri Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dhibaato badan ay dabcan kooxdu ku qabaan, isagoo tusaale u soo qaatay weeraradii u dambeeyay ee kooxda ay ka fuliyeen gudaha maamulkaasi Hirshabeelle ee ugu dambeeyay qarax ama laba qarax oo mataano ahaa, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee erahda ee magaalada Maxaas ee gobolka ama maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in meel kasta oo markaasi ay joogaan kooxdu ay isku mid u tahay, maadaama markasta ay dad Soomaaliyeed dhib ku hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa Hiiraan isla markaasina door weyn ka qaatay dagaalkaasi ayaa waxaa markaasi uu soo gaaray ugu dambeyn magaalada caasimadu ah dalka Muqdisho. Ujeedka safarkiisa lama faahfaahin. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isna ku sugan magaalada caasimadu ah dalka Muqdisho, lama yaqaano ujeedka, iyadoo xusid mudan tahay in maalmo dabcan dhammaadkii sanadkii hore uu Muqdisho sidaan oo kale ugu sugnaa muddo badan uu ku qaatay. Mar su-aal caynka la weydiiyeyna waxa uu ku jawaabay in wax dan u ah dadka reer Hirshabeelle, si gaar ahna dadka reer gobolka Hiiraan uu jooga magaalada caasimadu ah dalka, isagoona sheegay in markaasi uu dabcan ka shaqeynayo arrimo caynka. Waxaa xusid mudanna in gaabis uu ku yimid howlgalkii ka socday gobolkaasi Hiiraan, inkastoo kooxda Al-Shabaab la sheegay in laga saaray bariga Hiiraan, haddana waxay markaasi ku sugan yihiin sida markaasi ay sheegayaan dadyo badan oo kala yaqaana dalka galbeedka gobolkaasi Hiiraan. Muqdisho waxaa ku kulmayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Axmed Hagar Dabageed, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi isagana dhowaana uu safar halkaasi ku yimid madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaawe Xuseen oo ka qayb galay shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeyey madaxda dalka iyo si la mid ah madaxda maamul goboleedyada halkaasi oo heshiisyo